arintaasi waa faragelin qaawan oo aad iyo aad wax looga xumaado weeyi waanaynu ogeyno iyagu way qarsanayeen laakiin wataynu hore inagu sheegnay waxaan u sheegaynaa inaanan dhulka guurayn xuduuduhuna waa xuduudihii lixdankii ee ingiriisku dhigay gumaystuhu dhigay isir la isku raaci maayo xuduudaha la isku raaciya siyaasi maxamed cabdullaahi orodmoog oo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa eedeymo u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdullaahi caali xirsi timacadde uu muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada lascaanood arrintaasi waa faragelin qaawan oo aad iyo aad wax looga xumaado weeyi waanaynu ogeyno iyagu way qarsanayeen laakiin wataynu hore inagu sheegnay mar walba faragelinta soomaaliya iyo puntland iyo huwanta argagixisada iyo dadkaasi dad iska rabsada oo ka xun nabadgelyada soomaaliland bay ahaayeen wax kale laynagu dili maayo wariye waxaa laynagu dilayaa nabadgelyada taamka ee adigu igu waraysanayso ee anugu kugu waramayo ee dadkeennu ku shaqaysanayo ee ciidankeennu waxa weeyaan inagu ilaalinayo taasun baa laga xun yahay soomaaliya wax kaloon isku haynaa ma jirto waa keliya nabadgelyada xumaha dhacdo oo sida iyada noqda ilaahay day naga yeeli maayo alxamdulilah rabbil caalamiin inaga roobkii baa inoo daay nabadgelyaynu ku jirnaa waddankeennu waa barwaaqo gobolka sool mooyaane inta kaloo dhani de waa nabadgelya waa caadi wataa wax ka jiraa ma jiraan iyagu laakiin waxay doonayaan iyagoo meel walba ka shufbeelaya oo puntland gudaheeda gubanayso oo soomaaliya ay dhexdeeda wax weeyaan qofku lugayn karin tukaanka wax kasoo iibsan karin ayay waxay doonayaan inay dabka halasaha ay noo soo raraan oo soomaaliland ay wax weeyaan ku dhex ridaan arrintaas waa arrin aada u xun ninkaasina wuxuu ka mid yahay uun oo caalamkaan u sheegaynaa hadday odhan jireen kuma jirno iyo dagaal kuma jirno maadaama uu maray guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka uu ama guddoomiye ku-xigeenkii guurtida uu marayo ee aqalka sare waxay caddaynaysaa oo tusaale cad oo nool u tahay inay soomaaliya faragelinta ku jirto dagaalka inay dabada ka riixayso inay siyaasad ahaan ugu jirto oo military ahaan ugu jirto oo ay wax weeyaan ka xun yihiin reer soomaaliland nabadgelyadooda ayay taas caddaynaysaa caalamkana waxaan u sheegaynaa in caalamku ogaado hadday odhan jireen kuma jirno maanta ogaada geesta kale wuxuu ka difaacay eedeymo loogu soo jeediyey xukuumadda soomaaliland dagaalka iyo colaadaha ka aloosan magaalada lascaanood sool waa reer soomaaliland sool waa soomaaliland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda talada hisaabo waxay ka midaysan tahay inay waxaweeye gacanta lagu hayo sool waayo sool waa soomaaliland oo shalay bay ahay soomaaliland oo maantay tahay soomaaliland oo weligeed bay ahaanaysaa soomaaliland waayo dee haddii ay fadqalalo yar ka sameeyeen macnaheegu dhulku ma guuro haddaad fadqalalo yar ka sameeyeen inay soo dhex galgaleen oo meelaha dhex yimaadeen waxaan u sheegaynaa inaanan dhulka guurayn xuduuduhuna waa xuduudihii lixdankii ee ingiriisku dhigay gumaystuhu dhigay isir la isku raaci maayo xuduudaha la isku raaciya reer soomaaliland baynu nahay oo etoobiya dee deegaanka waxay nagaga jira reero waaweyn oo ballaaran odhan mayna hadday isku isir baynu anigu kula hadlayo maxameda ani deegaankayga ugu ballaaran waa etoobiya wuxuu ku jiraa dowlad deegaanka soomaalida cid alle cid odhan karta isku reerbaanne noo soo raro soomaaliland noogu soo darmay jirta ma jirto iyaguna way riyoonayaan habeen may jirin nimanka ku fikiraya in sool ay soomaaliya mid noqonayso niman habeen jirin maaha jirina maayaan suurtagalna ma noqonayso sool in soomaaliya looga taliya ma noqonayso haddii aad leedahay dee dhulku ma guuro ee dadkaa guura dad baan isku isirnahay dhulkaan ku sheeganayna ma suurtagal maaha dhulku dadku waa reer soomaaliland waa waxaweeyaan waa niman muwaadiniina oo reer soomaaliland xuquuqda adigu aad leedahay taanaanu leeya taanadu leedaya buu leeyay reer soomaaliland wey xuquuqda cid kastoo reer soomaaliland mas-uul iyo cidan mas-uul ahayn baa ay leeyihiin buu leeyay lagama qaadi karo sidaa darteed dhulka soomaaliland ee halkaa jooga ee xuduuddii ingiriiskii halkii ingiriisku inoo kala dhigay markii la odhan jiray talyaaniga iyagu ahaa inaguna aynu ingiriiskii ahayn tiun baa inoo xuduuda walaaliyo taatimabay ka soo bixi suurtagal maaha weligooda ku xiqeen waxaan odhan lahaa anigu caruurta iyo shacabka reer soomaaliland ee dabka ku shariisan horinta ka daayay reer soomaaliya haddaad nabadadii rabtaan ood wax wanaajinaysaan danay baan u sheegayaa gurigiisi baa gubanayay soomaaliyana waan u sheegayaayo dee iyagii baan isku gudbayn oon dukaanka wax ka iibsanayn oon qofku lugayn karayn oon dheel tegi karayn oon xor ahayn muxuu tayada ka qaban karaa warsame saciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa shit
Paraguay. وما بقول أيوة استعمال أديك الدميس شركة سمتل سمتل أديك الدميس إنترنت يكو هذا عن حد لهين كشبو كنت سنتي أو هل صدن ساعدات أو عن حد لهين كو هذا يو إنترنت كشبو لبض دولار يبر أو هل إنترنت تطبع الله كو هذا يو إنترنت عن حد لهين كشبو شن يو تمن دولار أو هل إنترنت بالله إنترنت يكو هذا عن حد لهين سيادو هشو إنترنت يكو هذا كغشو إي دهبك حدق هل إبر لبو أفرقيس سمت الواتو خيقة وانا دوخة ددوينها